ida media ugu imaa warar xai ku salaysan sirar arson warar dedega nakusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xoog xasaasi ah madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo ugu dambayn ama hal sano kadib la kulmay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxa ayna ku kulmayn dalkaasi kadar kadib farmaajo oo katar laga dejiye guri kasri ah halkaasinauo ku raaxaysanayo weerar ku bilowday ismiidaamin oo lagu qaaday xirada janaay cabdalle warar hordhacahi ayaa laga helayaa aan ku horeeya magaalada dooxa ee caasimada wadanka qatar waxaa isniintii kulan ku yeeshay madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii hore dalka mudane maxamed cabdilaahi farmaajo kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo haatan booqasho ku joogo magaalada dooxa oo gurigiisa ku booqday farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa dalka yar balse dhaqaalaha hodanka ka ah ee dalkaasi katar isla markaasina guri kasri ah laga dejiyey dalkaasi katar sida ay ogaatay calansida meediya labada madaxweyne ayaa iska xog waraystay xaaladihii ugu dembeeyey ee dalka gaar ahaan ammaanka iyo la dagaalanka ka dhanka ahi khawaarijta al-shabaab ugu horeyn madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa la wadaagay farmaajo dadaalada ay dowladda ku bixinayso xuraynta dalka si meesha looga saaro khawaariijta al-shabaab madaxweynaha ayaa xusay in guulo wax ku ool ahi laga gaaray halgankii ciidamada iyo shacabka soomaaliyeed aygu jiraan in dalka oo dhan laga xureeyo khawaariijta al-shabaab dhankiisa maxamed cabdilaahi farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa madaxweyne xasan sheekh ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan dagaalka ka dhanka ahi al-shabaab ee ka socda soomaaliya waa kulankii ugu horeeyey ee foolkafool ahi oo ay yeeshaan labada madaxweyne kadib markii uu farmaajo baneeyey talada dalka xilkana uu ku wareejiyey xasan sheikh maxamuud farmaajo ayaa wixii ka dambeeyey sh io oakii mey ee sanadkii oo uu dalka ka dhacay isbedel siyaasadeed noqday dibadjoog wuxuuna u dhexeeyaa dalkaasi turkiga iyo qatar si kastaba kulankaani ayaa kusoo aadaya iyado haatan dalka uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan ah al-shabaab kaas oo ay hogaaminayso dowlada federaalk soomaaliya isla markaasina ay qeyb ka yihiin dadka deegaanka kaas oo laga soo hooyey guulo waaweyn isla markaasina kawaariijta dhegta dhiigga loo daray meel kastana lagu xasuuqayo si kastaba ha ahaatee madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa ku booqday guriga uu deggan yahay maxamed cabdilaahi farmaajo farmaajo ayaa loo ogaa horay in ay gacanta ku hayeen dalkaasi katar isla markaasina waxaa maamuli jiray dowladda qatar iyo fahad yaasiin oo gacansaar xoogganla lahaa dalkaasi qatar hadda madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo dalkaasi katar waxa uu ka degan yahay guryo kasri ah isla markaasina loogu talagalay madaxweynayaasha dalalkooda sida weyn ay u taageeraan dalkaasi qatar dhinaca kale werar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ahi oo ay saaka aroortii hore al-shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka janaay cabdale ee gobolka jubbada hoose weerarkaani ayaa waxaa xigay dagaal toos ahi oo u dhexeeyey raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada daraawiishta jubbaland ee ku sugnaa xeradaasi la weeraray ila wareedi logo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in al-shabaab ay cagta mariyeen saldhigii kadibna qaraxyo iyo dagaal culus oo ka dhacay halkaasi walow shabaabka halkaasi lagu xasuuqay wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare lixaad leh oo ka dhashay weerarkaani waxaana ku dhintay saraakiil iyo askar badan oo ku sugnayd saldhigga janaay cabdalle qaar ka mid ahi dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka oo gaadmo ahaa oo uu dhacay xilli aroor ahi isla markaasina a inta ay jiifeen ciidamada deggan saldhiggaasi taas oo fursad badan siisay xoogagga khawaariijta al-shabaab weerarka la beegsaday xerada janaay cabdalle kooxda al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaani waxayna shaaca ka qaadeen in ay dishay saraakiil iyo askar ku jiray xeradaasi oo ay sidoo kale sheegtay inay qabsatay xeradaasi walow aan la xaqiiji karin warkooda saraakiisha weerarka ku dhintay waxaa ka mid ah carab maxamuud oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa halkaasi xaalada ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana adhaqaaqyo iska soo hor jeeda laga dareemayaa duleedka magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose dhanka kale ma jira wax hadal ahi oo ka soo baxay dhinaca jubbaland iyo saraakiishii ciidamada dowladda ee ku aadanaa weerarkaasi khasaaraha badan dheliyey mudooyinkii <imitantikai> u dambeeyey kooxda khawaariijta al-shabaab ayaa kurdhisay weerarada dheelmashada ahi kuwaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka huwanta howlgallada ka wada gobollada dalka isla markaasina ururka al-shabaab ayaa halkaasi lagu jibiyaa inta badan shabaab ayaa mar kasta waaga hore ee aroorta subaxnimo soo qaado weeraro ciidamada dowladda federaalk soomaaliya meel kasta oo ay joogaan o ay og yihiin hase ahaatee digtoonnow culus ayaa lagu jiraa maadaama la ogaaday in ay xili hore afarta subaxnimo ay weerar soo qaadaan dhinaca kale ciidamo ka baxay kaalkacyo iyo garowe oo ku biiray dagaalka laascaanood waxaa marba marka ka dambeysa kasii daraya xiisada dagaal ee ka taagan da magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ee waqooyiga soomaaliya taasoo udhexaysa ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka ahi wararka ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaaladaasi waxaana labada dhinac ay ka wadaan dhaqaaqyo xoggan oo iska soo horjeeda ila wareedi logu kalsoon yahay ayaa sheegay in somalilan iyo dadka deegaankaba ay helayaan gurmadyo gaaraya jiidaha hore ee aagga lagu dagaalamayo sida ay ogaatay warbaahinta ciidamo dheeraad ah oo ka baxay magaalooyinka gaalkacyo iyo garawe ayaa xalay iyo saaka gaadhay gudah magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kuwaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey halkaasi ciidamadaani oo u abaabulan habbeeleed isla markaasina ka, so ka soo jeeda gobollada s s c ayaa ku biiray dagaalka ka socda magaalada laascaanood kaas oo maalmo badan qaatay dhinaca kale somalilan ayaa iyadana ciidamo dheeraad ahi kusoo daabushay duleedka magaalada laascaanood halkaas oo ay ka wado guluf dagaal oo ka dhan ah ciidamada deegaanka ujeedka militariga somalilan ayaa ah inay soo qaadaan dagaal rogaal celis ah si ay mar kale dib ugu qabsadaan gacan ku-haynta laascaanood oo dhacda waqooyiga dalkaasi waa haddii ay suura gashee dhadhakhaakhyadan ayaa uga sii daraya xaaladda cakiran ee ka jirta xarunta gobolka sool halkaas oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ciidamada somalilan iyo kuwa degaanka ayaa shalay mar kale ku dagaalamay magaaladaasi kaas oo soo gaaray ilaa xalay taas oo sii adkaynaysa xaalada deegaankaasi dagaalka laascaanood oo socda ku dhowaad bil xiriir ahi ayaa sababay dhimashada in ka badan labo boqol oo qof iyo dhaawaca in ka badan lix boqol oo qof sida laga soo xigtay dadka deegaanka ahi si kastaba ha ahaatee iminka dagaal xooggan iyo hub aruursi ayaa halkaasi laga soo sheegaya labada dhinac gurmadyo xooggan ayaa ka imaanaya walow aanan la ogeyn xilli kasta in uu dagaal dhici karo si kastaba ha ahaatee somalilan waa ay ku adkaysanaysaa in ay ciidamadeeda kala baxdo gebi ahaan deegaanada s se waxaana taageeray dhammaan mucaaradka somalilan sida faysal cali waraabe iyo guddoomiye cirro ayaa taageeray ciidamada somalilan ee xasuuqa ka wada deegaanada laascaanood si kastaba ha ahaatee waxaa hubaal ahy haddii ay mar kale gudaha laascaanood soo weeraraan in ay sidii shalay oo kale ujabi doonaan ayaa warbixinadii ugu dambeeya ay sheegayaan maadaama la arkayo gurmadka laascaanood soo gaarayo oo ah mid aad u fara badan isla markaasina dadka deegaanka ahi aaday isku hubeeyeen dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka